بسم الله الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب وحربا إن ورصحاف ذات أما ورمرتيد كان أنك جه الله قضى بدوره أو مهمة سيادة سعطان dadadii ka dhacday maalintii dhaweeyto ama habeenkii dhaweeyd meesha leeyahay garoowe oo foosha xumayd oo waxashnimada ahayd oo wax allaale iyo waxay sal kulahayd aanay jirinin keliya caqdi xumo iyo kibir keliya salka ku haysay laakiin wax weheliyaa aanay jirin. Marka koowaad waxaan uga tacsiyeynayaa shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhacdadaas in iyaga iyo eheladoodii iyaga waxaan leeyahay ilaaha jannada firdowsaha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay, duulaan baa loogu yimi, ilaahay ha u naxariisto. Eheladii ay ka dhinteenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo, wax ka khayr badan ama ciwad khayr qabana allah ugu bedelo. Naftaydana waan uga tacsiyeynayaa oo waxaan uga tacsiyeynayaa wixii iyo qaabkii hay-ad dowliga oo hay-addii dalka ugu sarreysay oo baarlamaanka oo aan anigu oday u ahaa oo wixii lagula kacay dalka sharciyadiisa ilaalinaysay in sharciyadii la laalo, sistemkii dowladnimaan laga baxo, mid u eg qabiil u eg oo qaab daranna maxay ahaydeen lagu dhaqmo. Taasna waxa weeye aniga kursigu muhiima lama ahayn, laakiin waxaa muhiimay ahayd sida wax u dhacayaan ama in dalku nidaam iyo system uu lahaa kaa in laysu maro. Waxaana muuqata in la laalay oo uu laalmay. Taas macnaheedu waxay tahay wax Puntland la yiraahdaa marka ma jirto ayay qoladaasi si cad u tiri, maadaama sharciyadeedii laaleen waxay si cad u yiraahdeen Puntland wax la yiraahdo ma jirto, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Hadal afka laga yiraahdo keliya maa, laakiin ficil bay u yiraahdeen. Taasna waxa weeye dadka reer Puntland iyo naftayda iyo eheladii wax ka dhinteen baan uga tacsiyeynaya. Intaa kadib, dadka reer Puntland waxaan leeyahay waan la hadlayo, Puntland badbaaday u baahan tahay, jar bay ka lulataa, mabaadiidii lagu dhisay iyo waxyaabihii loo dhisay iyo ahdaaftii laga lahaana way ka weecatay, wada lahaanshihii iyo wadaagii wax wadaagii lagu wada dhistana way ka weecatay. Waxay maraysaa in koox yari ay u afduuban tahay. Waxaan leeyahay badbaaday u baahan tahay, haddaan la badbaadinna meel fog baa laga dooni doonaa sida ay hadda wax u wadaan kooxdaasi. Waayo waa koox aan ehelna u lahayn, awooddeedana aan lahayn. Sidaa laajirigeed Puntland, reer Puntland oo badbaaday u baahan tahay. Waxaana leeyahay wixii tala kale heli kara oo reer Puntlandihi haysu yimaadeen hana tashadeen, Puntlandna hala badbaadiyo. Qodobkan intaasaan kaga gudbaya. Qodobka saddexaad aan ka hadli doono waxa weeye waxaan la hadlayaa shacabweynaha degan gobollada Sanaag iyo Hayland iyo Bari oo ay sida gaarka u taabanaysay arrintani ama sida gaarka xanuunkani u taabanayay. Waxaan leeyahay iyaga dhaqan looma xeerin oo nidaam iyo system looma xeerin oo tolnimo iyo wixii laysu sheegi jiray looma xeerin oo bini aadanimo looma xeerin oo meel u badqabtaa ma jirto. Waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dalad iyo dowladba wixii joogaa tala inay isugu yimaadaan degdeg ah kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiirigelin lahaayeen, maadaama ay ka weecatay mabaadiidii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay. Tala degdeg ka yeesha ayaan leeyahay. Baaqaas aan u soo jeedinayaa
وأنا رشينا يا إني أقبلان أوقاتان وحنا لا هي سدك دجا إن السجوج ماذا أنا جانا إن شاء الله وحرجينا يا دتك ويجي جيان وهذا البين يجسوا جياني وح يجسوا بحه كان أقوه الرجاء وحن أقبا قيا شرف وضع تشيعة أول السجوج ماذا وحن كلو إن شاء الله وصلين دونا نقولنا وحن مري دونا من دقدة كبي ها وان مري دونا من دقدة وايو دتك عتصدي سبيشال مقالين كواوين إن شاء الله وان تجي دونا وانا لكل مدونا تروحي قبان نوارون دونا مركو صعد مع هذا صفر كاس يصعد كاس إن شاء الله وحي كسو بحا وانا نلو ذاك دونا لكن واحد وقاتان أو كتشتان أو القادان و isu sheegtaan inuu noqdo in la isu yimaado lana tashado aan iyagana intaas ayaan leeyahay waxaan leeyahay istajiya niyadiinu hadda ganaato wax waa iska dhacaan waana dhici doonaan waana dhici jireen laakiin asal waxa uu noqdo hadba qaabka loola dhil gareeyo iyo si looga tashado marka waxaan leeyahay taradu yey idin ka xumaanin iyagana intaas ka gudbiya waxaan rabaa in dadka degan laftigoodu aan isku dantanahay ee degan sool gobolka sool iyo bariyo aan hore uga dhawaajiyay isku dan baan u nahay waa soo dhaweynaya taladooda iyo wax wada qabsigooda iyo maxay ahaydeen ay taageeradooda waan soo dhaweynaya waxaan kor soo dhaweynaya cid allaale cidii ka xumaatay dibaatadii foosha xumeyd ee xashnimada ahayd ee ka dhacday xarunta baarlamaanka ee Garoowe cid allaale cidii ka xumaatay waan soo dhaweynaya waana uga mahadcelinaya waxaan leeyahay waa mahadsantihiin wixii wax garanayay oo ka damqaday oo u arkay waxaasi wax butlaan iyo cidii lagu sameeyay mid aanu qurux badnayn taana intaas baan kaga gudbayaa waxaan ku gabagabeynayaa saxaafadeedkayga qolada saxaafada baa rabaa inaan kelmad ilaado kelmadan aan ayaa waxa weeye maalmahan waxaan maqlay iyagoo leh gudoomiyihii hore anuu waxaan soo haystaa gudoomiyihii xaq ah ay suma haystee waan ahay waa sifo sharci aan ku yimi sifo sharci uun baan gudoonka ku waayi karaa taasina may dhicinin markay dhacdo waan ogolahay laakiin saxaafada waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan inay ilaadaan gudoomiyihii hore madama aanay ahayn wax sharci ah wixii la dhoobdhoobayay iyo wixii la taagtaagay waxaana daliil idinku ah weerar habeenimo ah oo xaruntii dalka ugu sarreysay ama kuwa weeraraya ay ka soo bixi jireen la weeraray dadna lagu laayay shacab iyo ilaaladiiba waxaa kaloo garan kartaan oo yana la yaab leh in haddana dhiiggii oo yaalla iyo meydkii oo yaalla dhaqaale iyo lacag la bixinayay si aroortii la isugu yimaado oo wax loo dhoobdhoobo bal inta gef iyo inta kharadoo meeshaa ku kulmay hantidii ummadda waa la isticmaalay oo wax loo isticmaalay waxaan sax ahayn iyadoo ummaddu dhinac walba uga baahan dhinac walba arrimaha bulshada uga baahan ayaa hantidoodii wax loo isticmaalay waxaan sax ahayn karabaad wuxuu ahaa weerar qaawan oo waxasnimo ah kan saddexaad wuxuu ahaa habeennimo kan afraad wuxuu ahaa baarlamaanka xidhnaa oo sifo sharciya ku xidhnaa in xoog lagu furto waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxay noqonayaan sharci darro iyo sharciyadii butlaan oo lagu ciyaaray lana laalay waataana hore u sheegay oo dhawaaqaasi uu yahay ama faaciishaasi marka la ururiyo wax butlaan la yidhaahdaa ma jirto laakiin koox danaysataa baa jirta marka إن شاء الله وترى ذي دين هران وقصو تشيذيي صحافة دانين تحصان لأيهاي أنو قدومي حقها إذ ورد بطلان بانهاي وانا هاندونا هدي الله إلا ذو وحكا ستايد دوب دوبان إن إذا لقه ليو ترى دي دادك آن متلو وري بطلان ها ها دين أما قبل ذا قاركا آن أسي متلو ها ها دين أي ترى رسميك قاريان أنو با هاندونا قدوميه بارمانكا حقها صحافة دمركا وحان لأيهاي إن شاء الله هو هذا الكوين كحمانين المرد من أي صوبحين قدوميه هراء وأنا ما هتنتهين ولا شغينتي نفيعا
هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.